السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا هذه أدق فرح سنة هاي. إن النصيب هلاي. إن كسو قايب قالوا. دلني يرو. يو أيه الباء. ما تشام عدن كقرن شبينا أيه. أو أقوى يهن كسو كردي. أقوى يهن كقرن كه. حفلة ده سو كم ده حفلة ده أوجو مدن حفلة لقى قايب قالوا. إفي آخره و. وأي ومال وصوبر تي أو كرن كودو حتلى هي أديا أدبان وقفر حسنة هي أني وفتي قباء إلى نكسو قايب قلي وحكرون كفر حسنة هي وإلى هي مادية إلى نمات تشوغلو عاصمتي قبلي قبل كقبلي وبر واقعي صان وإلى هي نمعدي صوغود ويقاي أو نوضة وعذر إلى السحل يا حبابا ما تكفيو إلى هي سوكين كينينا والحمد لله هو إله مهد إله بارو مهدقيا وحنون آدي يادين كم هذا علينا أنا أقوى عضايا ما عوفتك تدوينها الرئيق بلي إلا إنتي أنزوس عني ساكا ميل والبا سودوين تا آدي آدو ديران إيو حماسة دبالان آدو سودوين سينا شيخ iyo nin mi joogan quraanka aqoon ama waran le rag iyo dumar arool iyo roole aad iyo aad baan idin ka mahadaqayna mahadaqa kadib waxa uu eegtahay in gudoomiyaha jaamacadda mara chief aqalku iska daaye doktor ismaan chief aqal aw yusuf aw magan caloolay inu u diyaariyo xaflada inuu soo koobo wax walba suulaa dawladda way ina joogtaa hayna la hadasho ay waqti badan waan u qaadan u dhigay baan u maleynaya annaguna taa kubaana soo tara gelinay farxadda dhalinyarada la qaybsada ayaanu saaka u soo kalahay hase yeeshee mar hadduu dee doktor ko chief aqoolo iyo qaran sa sharaf kala ma bulaa kubada soo dhigay intii waftiga waa oranayna waqtiga yalla ina And I am in the Somaliland, حالد إله month, and I am in the month, and I am in the month, and I am in the month, and لكن إلهي جلدي يدد كان يدور عجيز يسكو تشجيز لما سوما لاندر يقول كافر وقوي باري إلى قلب الحدود هذا مركا دون كاي شيء سي مركا تما عدى أي قلب جاي سكدو عيسي أي صد مقتي إلهي نو جرجاري طبعا لها على هذا عيا إلهي ممكن نبت قريي أبارها إلهي ممكن سوى شبيي iyagana ilaahay qalbigooda way soo wanaajiyay oo de inkastoo bini aad meel uu joogo is qoonsan karo haddana guud ahaan marxalad ay dhamaanteen ilaahay u mahadnaqay ayaynu ku jiraa maanta waxa kale inuu ilaahay ka mahadnaqay haddana Soomaaliland ahay wuxuu ina siiyay nimcooyinka adduunka ku ugu waaweyn oo dalka Soomaaliland dadka marka juqraafiga ay ka hadlayaan iyo culimada qaar kood waxa waa meel abaara oo roobku ku yar yahay oo dal ahaan marka loo eego dadalku waa weyn Mareykanka iyo Kanada dal yar ah oo dadkiisu yar yahay baa la dhigaa wuxuu sii ilaahayna si buqad maanta adduunka oo dhan raadinayo Mareykan baa raadinaya Soomaaliland Ruush baa raadinaya China raadinaysa Arab baa raadinaya Afrika raadinaysa buqada ilaahayna dhigay بداعس وينو قيبت أقوى لرهاي سجال بقولو كيلومتر وحمرة جرعس جا الدنيا دور نسكو حيرة بقول كيبا شان يلا باتن إن كبر أدون كوردن دل كستا كأقوى بريئة كأقوى قلبية كأقوى كفرية بعشرة ديسة
iyo alaabta uu baahan yahay haduu shidaal yahay haduu dhar yahay haduu cunto yahay haduu dawo yahay haduu tiknoloji yahay halkaa ilaahay dhiga uu maraa caalamka halkaa maraayo dadka badda hareeraha ka degan waxay uga faa'iidaan qolo waliba aqoonteeda kartideeda iyo aragtideeda si u korto ayuunbay uga faa'iidaa intaa waxay noo dheer badda intaa leeg oo la ogyahay maanta caalamka mustaqbalkiisa iyo adduunyada ilaahay xikmaddiisii in la fahmay iminka oo ah marka koonka la eego waxa laba daloo waa biyo hal daloola waa bir xikmadda ilaahay keenay hadda waxaa loo fahmay in nolosha bini'aadmiga dhammaantii ay ku dambaynaysaa badda wuxuu bini'aadmigu u baahan yahay oo dhan inay badda loo guureeyo barwaaqooyinku ilaahayna siiyo waxaa ka mid ah baddeenna iyo waxa isku dhow barrigeenni barrigeenni ilaahay wuxuu ka dhigay dhul adduunka oo dhammi wuxuu u baahan yahay ee macdana ee dhul laga qodo dhammaan uu doonayo inuu ka raadiyo uu ka raadsado hadday bitrool tahay hadday macdan kale oo boqolaal nooca tahay waxaanu ilaahay u abuuray meel adduunka oo dhammi maanta uu leeyahay halkana waxyaalaha laga helo waxaaba lagu qiyaasaa dahabka ugu badan ee geeska africa ama afrikada bari oo dhan in laga heli karo somaliland ayaa la sahmiyey oon faan ahayn dhulkeenna waa idinka arko waxa loo qaybiya xeeb iyo ooga iyo hawd markaad buurta soo dhaaftayna ilaahay wuxuuna siiyey dhul xoolana ku dhaqmi karaan beerna laga beeri karo somaliland waxay leedahay geela caalamka ugu badan waxaana maanta adduunkoo dhan usoo jeedsaday in geeli la dhaqo oo caanihiisina daway noqdeen hilibkiisina wuxuu noqday ka ugu caafimaadka badan leh haddii ilaahay waxaasoo ay namcayna siiyey ilaahay waxaan uga mahadna qaraa inuu naga dhigo dad saa dalkooda uu wanaajiyo u nimceeyey dadka ku noola maskaxdooda ilaahay uu ka dhigo qaar if iyo aakhiraba inta wanaagsan iyo waxqabsiga oo adduunka iyo aakhira u shaqeeya inuu ilaahay ummaddeenna inteediba dad ka dhigayna waa ilaahay mahaddii oo waxay ka muuqataa 30 sannadood somaliland oon cidina ictiraafin cid waliba gujinayso halka ay maanta marayso waa nimcooyinka ilaahayna siiyey dhammaanteen somaliland meel kastaa joogteen markaan usoo gudbo gobolkan maanta aynu joogno ee gabri waxaa loo ogol yahay oo dhammaan la isku ictiraafsan inuu yahay gobolkii cagaaraa oo ah gobol beeraley ah oo beera wax ka soo saara magaca uu gabri qaatay waa ammaan waa wanaag laakiin waxaa la socda waajibaad iyo culays lagu leeyahay haddaad tahay gobolkii cagaaraa ee qaranka oo qaranka u dhabka soo eegayo haddaad astaantaadii ka dhigtay midhihii dhulka ka soo baxay sabuulkii haddaad astaantaa ka dhigtay waxaa fuulaya culayska ay mas-uuliyadda ah inaad noqoto gabiray gobolka soo saaraya cuntada somaliland inteeda u badan ee gobolada dhan gaara haddaad xisaabii qaado oo tiraahdo gabiray dhulkeeda beeruhu waa intaa somaliladna waa intaa way ka badan tahay bableshinka gabiray waa intaa inta waxaga doonaysaana 3 goor ay ugu laabaysaa oo intaas may wada qabtaa haa way ku qabataa waayo waxaa la ogaaday awoodda wax soo saarku ma aha tirada badan iyo dhulka badan iyo roobka badan awoodda wax soo saarku waa maskaxda bini'aadmiga ee dadka halkaa degani kartidoodu intay soo saarto ayuu horumar ku xidhan yahay intaa waxaa i raaca xilka kale qaranku gabri ka doonaya waa maxay ilaahay wuxuu dhigay buqcad gabiley ay isku xidhayso afrika inteeda badan iyo somaliland marinka adduunku maanta raadinayo ee badda la inooga yeedaa waa berbera berberisada kitaba waxay qaadaysaa waxay noqonaysaa dekedda ugu weyn afrika marka laga reebo durban oo south africa hadday dherer tahay iyo hadday ballaar tahayba waxaynu ka sugaynaa sanadka 2022-ka ama 13-ka horaantiisa oo sanadu inaga xigo iyo la biro in berbera ay ka soo degaan konteynara ka badan 1 milyan iyo badh konteynarada wadada qura iminka samaysan inta wadooyinka kale la samaynayo
ay ka baxi doontaa waxa weey wadada oo jaala ka gudubta oo ah gobolka Gabri. Gobolka Gabri waxa ku soo baxsan doona inay meelayso 1 million state boqol ilaa 1 million oo container meesha la dhigi lahaa oo la yidhaahdo zoonka ka cashuurta ka caagan oo wax lagu kala bedeli karo sida maanta caalamku u shaqeeyo. Marka berbera laga soo raro kadib maraakiibta istiba joogsato ee buuxsanto wadooyinkii kale ee laga saari lahaa ee gudbi lahaana aanay wali samaysnayn, tanay dana ku haysataa in intaasoo baabuur boqolaal kun oo baabuuro isjiiday ay soo maraan wiigii ama bishii culayska intaa leeg baa fuuli doona. Nimco waliba nusqaanteeday leedahay hawsha iyo intaa waxaa loo arkaa khayr iyo shaqo iyo baabuur soo kordhay, laakiin waxay leedahay hawsheeda iyo dhibaatadeeda oy ka ku tahay dhul halkii la dhigi lahaa. Wadada markii 30 kilomitir ama 40 kilomitir socdoba waa inay jirtaa meel weyn oo banaan oo ay baabuurtaas kii xumaada kii la daryeelayo kii nasanaya la hela 50 kilomitir kii la socdo. Waxaa soo kordhaya dadka isdhaafaya ee dekedda ka adeeganaya ee Afrika aynu doorayno Ethiopia iyo kuwa kale badda ku sii xiranaya South Sudan iyo Uganda iyo inta xiran oo dhan inay helaan adeeg ay kula tartamaan dekedda berberi dekedaha kale oo dhulka loo soo maraya marka xadka laga soo tallaabo ilaa inta markabka looga adeegayo ay helaan dad ilbaxa oo dhaqankooda ku adag oo haddana qof kastoo ka dhaqa duwan ama ka diid duwan ama ka af duwan la shaqaysan kara oo isnimada u kala faa'iidi kara. Qofku muxuu kugu imanayaa ammaan inuu ka helo, xoolis inuu kala bixi karo, inuu kula baac mushtareyn karo, inuu ku fahmi karo. Hadda ogaada hawshaas aan sahlan maaha. U diyaar garowbay baahan tahay maskaxeed, u diyaar garowbay baahan tahay ilbaxnimo. Waxa inaga xigaana waa sanadii dhexdooda hadii loo bato. Waxa kaloo rajaynaynaa sanad soo socda inay bilaabanto wadan tan leeg oo ka soo baxday la weecado oo soo marta boorame oo ilaa burcaysku xidha oo inoogu ballan qaaday Baanka Afrika ayay rasuulana soo bilaabato. Hawsha hawleeg ba yana soo wada gobolada galbeedku awdal marwadi jeex iswadagee waxay leeyihiin dhulkoodu waa beero, dadka badan beertii waa la dhaxlay intii ilaahay kuma filna. Qof lagu xoraya oo dhulka intaa marka la qaado maxaa soo haraya caqligi baa laga rabaa. Dhulku inagu filaan lahaa wax soo saarka aanu ka badin lahayn, aanu ku badin lahayn, aanu ku wada noolaan lahayn, aanu adduunkana kula shaqaysan lahayn. Waayo qof walba halkii ilaahay dhiga sida wixii ilaahay nimcadu keeno ayuu ka faa'iideystaa. Marka hadday noqotay halkeenu deganahay goob ku wanaagsan baa mushtariga entrepreneurship iyo iswadaarsiga caalamiga maskaxdeedii baa laga rabaa iyo waxaanu haysanay inaan isku habayno dalal badan oo naga dhul yar oo naga population badan oo tiro lahayn oo taqaaniin ayaa intaa ka soo saartay inay adduunka ku hoggaamiyaan dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba. Kama liideyno 9 bilood kooda dhalanay aqoonteedu waa arageedu waa helaa waana nuur haa waa inu si kurna dhamaan haddii Soomaaliland. Markaan hoos soo dago mashruuca wajiga leh qarankaare waa run dadka degan ee dhulka ilaahay ku beeray baa lahaa, laakiin bari hore ayaynu goosanay in la wada wadaago oo heer qaran wax lagu soo saaro. Saddex wax buu leeyahay: mar beeruhu ku wanaagsan, mar xoolaha ku wanaagsan, imkana waxa ku soo kordhay free zone laga helo dhulka dhalinyarada. Dhalinyarada haddii aan idhaahdo maanta heestay ahayd nin la sugayo yaa sugaysaa, nin la sugayo yaa sugaysaa. Dhaqanka bini'aadmiga ama miyi ha jooga ama magaalo ha jooga, barxad soo loo maraayo cid walba waxbay qaabsan iyo qaabirsan tahay. Dhalinyaradu rag iyo dumar horumarka iyo difaaca qaranka iyagaa iskale labada dib u fiirso. Asxaabtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ama islaamka fidiyey ama hirgeliyey ama difaacay ama waxu dhisay waxa la xisaabiyaa da'dooda afrijkooda inuu ka yaraa 3 sannadood. Horumar kastoo adduunku gaaray ama dal gaaray waxaa leh xoogga iyo energiga iyo waxurida rag iyo dumarba da'da 30 ilaa 40. Marka dhalinyaradu
وحوي برتين قف كستور دليل وحوي برتين ما كان عدو قرة كجيل الراعة كبرت الراعة كأرق الراعة إن أنت قرية وتشوكتها إن أنت هبلوه يعني إمك دواب يا راتو نيجي كبو قرا وعيه وح ألي وح وحلو قرا يقرية الله قرا ينورش رجع سبيتري أما أوسك سبيان أما دوريا كسبيان فرسمك استي جالها وحن عنا يجا سبيان أنت هنا رجال كافر ده هدي أي هبلوه نقطع المات قد كسكر بينه كبر دعنه واروح وور ريب رياض مدوب هاي وأنا عيب سوماليد مو ينو ورويق أنا سوح لو كريو لكن أنا قرقضة حدو حقا وقعو لقا كينا ديدي مركا وقف قا تشوني مركا تشامع عدار تقام مركا ديباد اللو بيحا تشامع عدار تقال لليران سوماليدو حتى بمك كارين كاران شاه هي باستاد وقل بيروح لكريو وبيها لقشو وان لايا وان لايا با حقا كتبا دي مركا فرسموضة قف وليبان نيجر كا براي تعرين تنوح إنو كرنيسا ووح كباحسين غاكين ودد كلا انو كبر انا ايه تاريخ ايه نو كرنيزا قراد كلا واو دارش هقامنت كلاعة رقية دوبر واو دارش علمكو كوسي هذي وحن قلو قرية انا ليرادة مركا وحلق الربا innovations حق تراعيدة كل عدة هده فكرتها هاي ايه هده شاقتها هاي كوريا سيقال بقول يستحذي لباوال على قاد قرية يسكو حرشرا عيرو حلوان دولي نوال الله يابا برايكا بيها وال الله يابا شن سنة بعد لما كنا يسقال بقوليس دي نبى أنتوا يجي كذا يدي أنتوا يسكون حري شراء يا الله يا بير ومرة واحد كورك بيو باريس تشهد كدوه هلا دلابي ودي سوا صار يكرس صوت سنة سنة بعد نادي عرض دي بعض شركات بعض سعادة كيف سوت الأوضي ما ترى وقت دي عرضه وأروح أقول رح أبدأ الكدوه هنا كجبل تشوفه أما سؤالات هي ودي ده وحنا فكرة يلو فكره ما هذا كيرن وعبرنا يا أضياش وحش شريت سو قرسيني marka waxa la rabaa inay ku dhirtaan dhalinyarada wax xiraacida imika midun bay ku dhirtaan dhalinyarada Soomaalida ay ka sameeyeen waa gabay waxaan sahaanu bargi tabacadii ay dhamaadeen maxay hadalayaashi gabi jiray iyada aas mala afswaariga dib loo helmay laakiin waxa ka yaabay in yar oo warigi miy arag oo aan aqalka hooyadii iyo dhaafin jaamacada ayuu baa wuxuu tirinaya gabay aad ka yaabtay afswaariga ku jirta saadartay gaba go qoreen imi ka arurteen wax saraacada waxaan u baahanahay in iqtiraac la badiyo ku dhigshay laga barto waa run saakeentina qarin jabinaysa inta horo shaqeyn mooyso inta kale laba warwar baahay saak warwar waa noloshay u baxaysan intaas laba tan saar tacliin soo waday waajka waalidki baad eegaysa lafahaagi baad eegaysa waqtigaad guriga yeelan lahayd baad eegaysa ragyadu warba waa mas'uuliyad weyn dhaqaalaha dalka adarkaysa tan oo xageebad ka bilowdaa baa kugu eegay tokala ku saaran ninkaaga caynkaas ee wararkaas maanta ku horleeyay ee cid kasto wax soo tartay maxaad waabaal gudaa ayaa odayaashu iyo qaar ku raadin leeyahay adaa wax soo bartay maxaad haysa nila isaga yoo ya tugeysa waxaan ku meel gaareyna inaga waay aragnimadeena waayeel iyo dadka kale isku kaashana ku tala gala inay Soomaaliland la fahayda karigeed isku tashan karto isku qon karto ilaahayna nimcadaasi waxaan ka digayaa waan ku celinayaa walaalayaal ku hormarimayno daaqidna siiso waxaan idinku hambalyeynaynaa hadii aad tiin goor kaga bilay nabadgelyada aad horseed ka tiin tarii briska oo fadhiya iyo qoladii amaanka oo dhan way wada fadhiyaan riboorka aan heena aroorti la heela qaranka marka la wado weegii mar baan maqnaa gabadha waxba ka dhacay iyana khatar ma ahe ama beer baan isku dakhdakhray ama laba qolaa beer ajaar ku burbay ka badan وحبنا ما يدرين أو أنا واف وايري وايراهي مهدي هذه يا دوم عتنتين مرة بعد همبليو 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 ما أنت واحد جريودي سلطان عمر سلطان محمد سلطان فارح ترك جوك جريودي نحرز كنا الله كورابي قويس كيسي يا ومضى سمال عندنا استمر يا إيمان الله كسيو ويحيد أنت مسلم الله ونحرزته innagaan allah inoo gadoon xariisto meedkiisana waa la soo qaadi doonaa kulay hargeysa lagu aasi doonaa tacsidaana dhamaantii waa u gudbinaynaa qoyskii iyo qaranka Soomaaliyeedba wabillahi tawfiiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.